Ovo se nam je ulalo. Arzara kućerca. Abdullah Ali Ahmed. Atma ku selam ya. Ur ben selam ya da bantin bi. Soğuz da duvada. Soğuz da duvada atma yaman selam ya seytin hal hay. Fi antin. İna abtuva ku selam ya. Adi atma ku selam ya. Ulu selam. Kaso ku uday kasha iya labta. Hubnaha soğuz da martay. Milgu amna la garama hayan ku selam ya. Da bantin bi. سو دوالة تبني سلامية إلى أحمد شرفي أدبنكو سلامية سارة ودوا حاجي صالح أدبنكو سلامية سهرواي أدبنكو سلامية قرحي ياسين أو ماي جاد ياسين الليري أدبنكو سلامية سلامت بقرتويو سلامت أوقع لسن لقرن وعيمل الله لي منكو أهمنكو سلامية سوذا دوذا دمانتين با سيتين في عنتين عايسين Thank you very much مالا أما أنت أدبا نوشع النهاي أدان دمر النهاي إنك سويم كرقي من قوها يستان أما أنت و سومالو دم با أمان سكادي متا سومال هدي لا أمانو وحوين حالدو دو بريغ دحي أدنان أدبا كو سلامي أدنانو واناركي Miskol kagi. Was it this morning? And oh, kuyi bakwalalo. At bang ku salam ya. Amanta. Amanta. Wicalna. At bang wicalna. Amanta. Wa udimana. Amanta. Ima karagi wa wanu hai salaf you too. Wihi. I love you so karwa. I love you too. Wan lay more than. My life. Wa halki nima habi. More than my life. شغل كل اللي نبت عاد بنكو سامي وفايا عادي عاد بنفي عنه مفيدة عادي فوز عمره وكو سلامي ولا لو سعيد فارح وكو سلامي عادي عاد بن دمانتين بيدي موضة سلامي قبو لندن كتيرا والله انا قبو نم هيا عاد بنكو لنا مفانتي دادكو عدي داد سكير يريين وشباب بيهين قبو مقبته أكسدي والله أنا قبوبين وفوت الضع يروح بس يتابع ما أرتع ما بقى بوبي أنا بيو because تدك عدي تد سكيري هنا شباب يوضي يا شيء وحاسة الحمد لله بعمسة يا إنه كنا وفا إن ما شاء الله ما شاء الله إنن أرتوا العيال أما أنت ويلكو ذبوح سدى رجي دمر بسوا مالي أما أنا بأبختي ساعة أنا اللهين حوية دمنتين بأمان كنور بينو نهي غيظة إنو اسكو أماننا يا سيتشو سوشو شي سقفكو حولي أمان يا 1970 كور كي كالداش رشكي يا روال دو قدقي مركاسا وهي يوضاقي This is the real Somali وحي كالايان وحوية This is the real exactly fact Somali وحيين أي روايدة هزكالايان I mean dad ka qaar baa sometimes ma kan suuudi waxaan saar dadkii bariga hore ruwaydaha matiri jiray ma wax waxba la soo hadli jiray ma had tir afki madowe he ma this is my real afte af madow mene aniga ne waxaan moodi jiray in loo waxyoodo oo lala soo hadlo oo wax loo sheego because riwaayada waxyaabay ka samayn jireen saami aad baa ku salaamay xubey soo dhow waxyaabay riwaayada ka samayn jireen baa waxay yihiin yacni the fact soomaali dhaqankoodu wuxuu yahay sida yihiin ayay dulsa u dul dhigi jireen saarxiisa aad baa ku salaamay soo dhow xabibti ya ya marka odaygaasi riwaayada beri ku dhigayay مرد وحي هي سبنتي يدي بعد I think so مركان تاريخ لصعب ايجا يوتيوب كا تاريخ ده سبنتي يدي بعد مرد مكروه ده اي متريين سا اسلانتي با اوضيقي والا با اوضي
oo bariga waxa lay dumar ku day aad iyo aad bay ruwayda ugu yarayeen oo maxay tii odayaasha ayaa dibuucda xirin jiray bitiri jiray dumar bitiri jiray marka in dhaqan xumada iyo waxaan imika la sheegayaaba wallahi bilay ahayd bay ahayn adduunku ayaana haba raadba ku salaamaya adduunku way kasii horreeyey ahayd bay ahay marka in waxa mataqaanaa ay beriga ayay markaa islaantaasi waxay tiri ammaan bay tiri oo markaad guriga soo gelisay ammaan oo markaad kasii baxaysid ammaan oo ammaanta lacag kuguma joogtay ammaan bay tiri oo ya markaa ammaanta soomaali hadda nahay bahasha ammaanta la yidhaahdo number one baynu u fadhiisanay waynu jecelna even you don't serve it you liked it in iska ka ammaan aad baad u jeceshay waynu baktina saas aynu u burna hadda doonaysa qof soomaaliya inaad lacag ka furatid waa inaad ammaantid qabiil soomaaliya hadda doonaysa inuu ku jeclaado inaad mataqaanay ammaan ata ugula dubacdi saas u bururay qabiilkooda saasay ku daba carareen ana I know technically waan aqaanaa meel la taabto soomaali waan aqaanaa ya laakiin nafteeda aad iyo aad u necbayna been ugu sheekeeyo laakiinse haddaan wiig ba qabiilka u soo fadhiistaan ammaanku u jarjaro maanta waxaan ammaanayaa qabiilka hawiye maanta waxaan ammaanayaa qabiilka taarood maanta waxaan ammaanayaa qabiilka isaaq maanta waxaan ammaanayaa qabiilka reexan weyn maanta waxaan ammaanayaa qabiilka gabooye maanta waxaan ammaanayaa haddaan idhaahdo wiig walba ilaah baan ku dhaartay ya qabiil walbaba ammaantiisu saa u sidan lahaayo markaasu waxaan kugu ihi meel kasta waxaad arki lahayd katuuno qabiil ammaanayso heerkii ay ku faanayaan isitaan lihiin balaagsan hal ammaanay yaad arki lahayd sheeka ku naca laakiin waxyaabahaas dee waa khiyaari I know caawi beri haddaan qabiilkayga ammaano qabiilkayga I know dee mataqaanay waxay yihiin unbay waxba lagama jarayo soomaali weyaan mafahanta soomaali intii soomaaliyeed bay la wadaagaan marka maxaa dee ciise weynena ku dar wallahi billahi tala maanta waxaan ammaanaya ciise weyne haddaba maanta anaa idin ammaanaya ammaan maanta diyaar mutiin aan ammaano ya waxaan kaga bilaabaya qabiilka reeda daarad ismaaciil daarad ismaaciil ayaa ku jira halkan imikay daawanaya ya wabafarta soo taaga dee meeda balweyntii daarad ismaaciil maada miyaan i daawanayna halka ku jirin bal gacanta soo taaga boqortooyadii faxaliintii diyaaradaha ku duuli jiray meesha daarad ismaaciil kaa joogo dad baa kaa jooga raxan weyn waan idhiye dema raxan miyaanu daarad ku jirin waa maxay waxaan iskala qaqaybinaysa waadin sidee waxa iskala qaqaybinina dee bahasha jelmad u qaata waadin sidee daarad ismaaciil dhinacu kaa jiro dad baa kaa jira ilaah baan ku dhaartay maalinta daarad kugu kacana kabtaa ma ilana ya hawadaas ayay suwalku kaaga gogaaya adoo aradan ayay dunida saa u maraysa oo cagaagan daarad garabkaaga hadduu istaagan waxaan kuri saasaad u duulaysaa bu ya marka daarad ismaaciil I love them aad iyo aad hawiye waxa weyaan waa hawiye qabyaalad ma yaqaan hawiye laakiin iminku soo barbaranaya qabyaaladda hawiye ya hawiye qabyaalad beri hore maqan laakiin iminku soo barbaranaya qabyaaladdii iminku soo barbaranaya laakiin waa qabiilka soomaali ugu dulqaadka badan haddii la yirahdo dulqaad yaa dulqaad qaatay yaa qabiilka hawiye la yirahda dulqaad qaatay wallaahi weligaaya ayaa laha arki maysid haddaad caawiyo beriba halkaa aada ku tufaysid aad leedahay hawiye caankaa sameeye hawiye caankaa sameeye weligaa arki mays qof hawiye ku eryanayo ku caaya ayarki maysid kicid kugu xiga ee saaxiibka ayaa hawiye ayaa kuusu qoray kula qoslay kulana ya abaay waa runtaa wallaahi abaay hawiye dad xun waay ayagii baaba dib mataqaana isu karbaashaya dib bay isu karbaashayaan anaa maxay tahay sometimes wallaahi de runta weyaan hawiye ma yaqaano hawiye caawiye beri hadaad halkaa hawiye aada jarjaraysid ood ku haysatid ood leedahay hawiye wacaankan qof hawiye intuu luq kuusoo galo inuu ku caayo waa habeenkii xalay ahaayo tagay hato waa kuusoo galayaan waxay ku odhanayaan mataqaanaaye abaayo wallahi waa runtaada hawiye dad xun waaye abaayo bay ku odhanayaan waa dad mataqaana aad iyo aad u kuulo ma yaqaanaa iyagu xasabada iyo cayda iyo dabagalka waxa ma yaqaanaan soomaali waa dee imika baraysa soomaali maxamed baa imika baraysa
نن إساق قبيلك لي هذانا قبيلك إساق لي هذانا بهاش قبيلة رد الله يرادو أيو أنتو فسري سيدا أفسري وصاود دقي وصاود دقي أيو كام عدو قصب حي تقريبا وده سيدنا ده ما تيو يا تقريبا سيدنا هل هدان هل سجون ما نن قبيل ون شاسا نوصي فسرينا سيدا تورب كان شاوصي فسرينا وصان لأنه كاسم حوها مهيري بربا تشبف تشفذي بو بحا تشفذا سو بحا تشفذا كليحي تشفذا مركا عين أنا قلو محوين دوكي بو انتا لكن إساق وحكو في عينيا إساق وحكو في عينيا والغيق أنا حوين إساق وحوين وقب مفانتي dadka aadi aad bay u martay soora way soo dhaweeyaan dadku inta ay la joogan waxaan kugu dhilka ay dhulka dhexdooda uma aaminaan maxay tahay in dawa wato ma taqaanay kul gule durid iyo kubki ma la jooga waaba intaas wax weeyaan ma taqaanay durid ee saaq weeyaan marka in wax weeyaan waa iyagu inta way ku fiican yihiin martay soorka iyo dadka inay soo dhaweeyaan iyo dadka inay cagaha dhulkooga qaadaan iyo waxaan kugu gobanimo guudkooda fadhida laakiin باش عايدة اللي يرهدو عايدة ما أخت عايدة وح عايدة اللي يلاه بان كل دارتي إساق قطة سكدوني سيكوا هذا قال بحية هدي أدي إساق سكدوني تي ويل قدي الله كاهر مايان يا كاهر مايان ويل قد كاهر مايان ملك استي كاهر دلاني واتن تي واتن تي ويكو إريني ويل قدينا والله بالله تلا المو ذا يرلا بتشير كيمك سو إمك نشيب قرق جوي كوكو بلا مني أي كوكو بلا مني مركزي كورونا يان مركزي كورونا يان تاس ما عرقتي ماشي كاكس ورب حدا بعاي وي بري بي قدب نقاقش بري بي قدب نقاقش اير بود كيسي وده تاقيهين قف مالين قدب كقلي بي سوغيان قف مالين قدب كقلي اي سوغيان اير بود كسوغيان مركاسي كليين كاسي مانو هان كي بري قدب تينا قلي سو قابو مركا انا قادان اساق نهاي حوين حنم عفنو حنم إلونو ان محاي توي داس كانا وحن كوغوري وحن كوغردقنا saasan dadka diirkan ku siibna intan nuxayn ayuu diirka ka siibna meelna kaga baxno saasay tahay haddana waxaanu ku wanaagsanahay soo dhaweyntii gobolnimadii wanaagii qofka nacmaana ee wanaag ma taqaanay naga shada ee aynkan cirka intan ka qaadno ayuu dhulka dhexdooda dhulka iyo cirka dhexdooda ayaan saagu hayna duriyadu aynka dad duriyadu dad wanaagsan inta kale ku been wax weyn duriyadu انت كلي كوبين دريدو فعل الولغد الاوان وحا بري كو دعي نولوشود ما الاوي مالين حتى ميل وح كتري ولا ان انا كو الاو كوم الاوي ساسي كود بسيديا ما انا كتي هاي بري وحا انو سميس سياد برو صدن سن انت ما حيت سغمان ول بها بارا او مال كستا او كلي هي يا هي نارت كو مخا لوغو غوا بري اورفلين بالي أرى ننتهي حجابتي محل قبل قبل يا مركز ضد كي صدق سنكهر نطاي أيه إساق عفن لا أيه إساق أو إساق وما هو بعدي صور كسيات برهدا ذاك صور دكتور صدق سنكهر نطاي وده أكسوين ده إنه إنه بره هرا ميتي إنه هي بره هرا ما تاين إنه هي أكسوين صدق سنكهر صور كسيات ذاك صور دكتور كسيات بره يا هل كاسا وحنقول لوس وقرية عين كان وحواها سلام بيتي ولا ترسني مدد كمية برور لما تي عفين وعي ضد نال نال سعنا يربط ذلك الصدق عفين أي ما عفين يان مركا إساق ونوعين كان طارو تكون سيميلر واسكو طبيعة ذو واحد مودة إساق هي طارو تكون إني إسكو ملك إسكو سكران واسكو طبيعة ذو واسكو سيميلر ما فهمت طارو كهدا دفاره هو دسوق شد وافاره هو ذا عدوني تيد يا إلى هبان كل دارتي ولي تركي كاتوريا أنت بعدهم ريان دكتور قوم بعدك سوق عريب كاس دارت بكويرين يه يا إلا الله ذاك عمود كرو تكتيد ترى بقرتويد دارت إسماعيل بقرتوي واني سكين دي love you يعفي إلا أتكون ترى ذي ميان نهرد والله الله تلا مكافرو ذي يسكو قلني هذا عفرو ذي يسكو كشان والله إن أنا كان ساق ونص سوم بيربط كوكو تمني هيو ليس دربي ستانو way qortaan waxayna kaas bari bu gudub ina kale soomaa qara kaas gudub ina kale soomaa qara waayinka ne laakin labada dub waa gob taroodka iyo saaqba ya wa fahalin wa gob soo dhawaynta way ku fiican yihiin ya hagi ya
هويهن وانا قاعد اذن شيء قه هويهن وحوي انت وردت كا معيتو ان ولقد ان معايا ردت كا ردت كم ضب كلام ولقد يلا ده حتى يمكن بروح مكرسو يمشي ده الا سبارتي ده وحي وحي الا قف والبابا معيتو وحن ولا كلا برانيا اي منطقه انا افرح بو هويه ابرتين ردت اني usoo jawaabanay soo caayaan waxa yiraahdaan iyo qabiil qabiil iyo waxaas ma way qana waxaas igu ma washidna wallahi inaanay u shidnayn ba waxaas in gabooyo dawa wa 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 gobta ummada Soomaaliyeed ya wa gobta ummada Soomaaliyeed gabooyo gabooyo wulgi yaalihi eed muugalin wulgi yaalihi cid dibka muugalin wulgi yaalihi gabooyo waa dadka kartile ee shaqeysta ee xirfadooda ku shaqeysta ee wulgood yaalahu qori intay qaatin qof looran qof ku duuleen qof bay dileen aan la oran dhaanta dureed sooniga amaanay dureed wadad wanaagsan oo deeq bixiyo oo dadka soo dhaweeyo cagaha dhulkooga qaado laakiinse haddad inta in leeg cidida iska geed in leeg hadda dureed ka gashid kabta ilan waad baad aad hoogti waliga ka hadhamayaan haddii xitaa dhimatid ka hadhamayaan mitaadi sidinaya sawirkaaga sidinaya ka hadhamayaan gabooyena waa waxweyaan anigu waxaan aqaanaa gabooye goobta ummadda Soomaaliyeed baanu aqaanaa gabooye weligii yaalihii dhib ummadda Soomaaliyeed kamuu gelin dad dibeed maaha waa dad aad iyo aada u wanaagsan oo qabow shaqaysta xirfadooda ku shaqaysta iyaga in la dhibo iyaga godob laga galo muyaan weligood yaalahood godob aan gelin weyaan marka gabooyena waa halkaas u taagan yahay gabooye oo magacoodaadba ka garanaysaa goob iyo gabooye waaba isla canba waa goob waa goobtii ummadda Soomaaliyeed gabooye dhulbaante darawishta daaradka raacday soma darawishta daaradka ku jirta soma laakiin daraawishtu waxay leeyihiin dun xariira daraawishtu leeyihiin waxa weeyaan hablada quruxda intaa dhar la leego ilaa baan ku dhaartay hablaha markaad aragtay daraawishada hablaha soomaalida way ka saaran yihiin samoogdan nio waa la isu qura baasha samoogdan ya hablaha daraawisheed markaad aragtid hablaha soomaalida way ka soocan yihiin marka daraawishtu dee waa xweyaan waa wadani markaad isleedahay wadani Soomaaliyeed taabo ama wadani Soomaaliyeed ogow markaad isleedahay waxaad eegtaa daraawishta eeg because daraawishtu waxay ku dhammaadeen oo ay ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ay ku dagaalamayeen ilaa iyo maalinka maanta waxay sideen waa midnimo Soomaaliyeed bay sidaan Soomaalinimo aad bay u jecel yihiin ummadda Soomaaliyeedna aad bay u jecel yihiin meesha keliya ee maanta Soomaali beri hore ayay kala wiiqmanaa kala yacleedahay dunta maanta saay Soomaali isugu hayse dhexdooda taagan na waxa weeyaan waa daraawish marka daraawishtu waxaanu aqaanaa hadda anigu taaladii ummadda Soomaaliyeed waxaana aad iyo aad u jecelahay marka la dabada wadanka la dhiso la isku noqdo dadku iscafiyaan waayo arkaan dib isugu soo noqdaan hal mid ay noqdaan qalbiyadoodu isu wada furaan ilbaxaan ka gudbaan ya bogsadaan waxaan aad iyo aad u jecelahay daraawishta in si gooni ah ma aragtay taaladooda meel gooni inta lagu xidho la xusaan aad iyo aad u jecelahay ya daraawishta waxaan ku jecelahay daraawishta waxaan ku jecelahay markasta muqof keliya ayay taagan yihiin oo Soomaalinimo itagin haddii doonayaan inay maamul goboleed sameystaan haddii doonayaan inay kulgood cooshaan haddii doonayaan bari hore ku shaqeeyaan lahayn waad aragtay laas aanood si waad aragtay buu hoolo waad aragtay magaalooyinkooda dhinsaasi u dansan u burbursan yihiin laakiin adana daniyeela kama lahayd waxay u dagaalamaan waxa weeyaan waa Soomaalinimo iyo ummada Soomaaliyeed bay u dagaalamaan qofka daraawishka maanta haddii qof Soomaali meesh lagu sheego laga yaababa yaa taayeen aan oran ku dul mataqana ku dulid marka daraawishta ka seeni ee taagan tahay alaf daraawishta waan jecelahay ogaadeenkuna dee kadaalik ogaadeenku waxa weeyaan intaas oo sano samarro waan u soo socdaa isigu intaas oo sano ayaa ogaadeenku u dagaalamayeen oo xabashi la dagaalamayeen oo soomaalinimo ku dagaalamayeen ya marka aniga
horta calanka keliya haddaan meel tago aan lacag ka bixiyaan soo iibsadaa, moogtahay waa calanka oonalafta weeyaan. Calan kale ma soo iibsado, because waxaan ogahay calankaas in lagu dagaalamay soomaalinimo, dhiig ku qoonayaan u ahaa soomaalinimo, oo dad ajahanaba yaa dad ajahanaba dagaal dhex maraya uu dhex marayay because of maxay tahay soomaalinimo ayuu yahay. Marka calanka keliya ee anigu haddaan dukaan tago iyo meel haddaan tago, calanka keliya ee aan soo iibsadan lacag ka bixiya, wallaahi been idinma sheegaya, yaa waa calanka oonalafta, gurigeygana wuu yaalaa, sidaas uu tuursan yahay. Marka anigu ogaadeenka aad iyo aad ayaan u ixtiraamaa, oo aan mataqaanay soomaalinimo dad ku dagaalamaya oo dad cadowi dhex degan yihiin oo dad cadowi wiiqayaan oo waxa weeyaan, waa runtiin baday dhammaantiin bayna wada dareentaan dhulkii soomaaliyeed weeyaan, oo odayaal xunxun ay dhiibeen yaa Samaroon. Waxaan arkay Samaroon, arkay Samaroon Siciid. Samaroon Siciid waa dad ilbaxa, waa dad aqoonyahana, waa dad maxay tahay degan kuwaayada amusan tacliin leh. Intaan Samaroon Siciid ka aqaano waxa weeyaan waa ay daarin kuma daaraye, ma fahantiin yaa. Intooda farax badan leh waxay u badan yihiin dad aqoon leh oo mataqaanaa tacliin leh oo degan ayay intooda farax badan leh u badan yihiin. Gaarxadsi iyo ogaada way wada degan, absolutely way wada degan, way wada degan, wayna iska guursadaan dee, intooda farax badan lehna wayna iska guursadaan. Marka Samaroon waa aqoontii dee, aqoontii iyo maskaxdii waxa weeyaan dee Soomaali, ilaa Soomaali waxa weeyaan waa federation, saas inta laysugu dhex qasay ayaa dee kulliba maxay tahay qabiilba intiisu wataa, qabiilbati mataqaanaa intiisu wataa. Laadi kale cuntadu bilaa dhadhan bay noqonaysaa, cuntadu waa in xawaashi lagu daraa, waa in mataqaanaa toonti lagu daraa, waa in wax kasta lagu daraa. Markaa Soomaali qabiil walba wuxuu ka taagan yahay xawaash kamid a ummadda Soomaaliyeed, xawaashyadii lagu dara lahaa ayuu kamid yahay ya. Samaroon waxaa kufsaday warmaya, horta runtii, horta anigu taa waan kasoo horjeeda, taa mid aan kasoo horjeeda horta idin yaa jirta ya. Ajuun anigu waan kasoo horjeeda, ajuun in la yiraahdo maxay tahay Samaroon buu wax ku sameeyey, because anigu maan arag ajuun oo meel u fadhiya oo Samaroon caayay weligii ma arag. Ajuun oo qof bini aadana intuu meel usoo fadhiistay caayayan weligii yaalahay ma arag, oo kaaflagaa duuniya ma arag. Waxa weeyaan Soomaali Maxamedey taladka waa la iska qabtaa, qofka bini aadanka ana lama dabagalo. Hinde Cumar yara aad baan kuu salaamayaa, may qoraxe, my beautiful sister, aad baan kuu salaamayaa. Lama dabagalo qofka bini aadanka. Anigu waxaan qabaa oo aan qabaa ajuun inaan si khayr xada oo xun oo fool xun Soomaaliya u dabakashan baan anigu qabaa. Ajuun waa inaan yar, waa inaan Soomaaliyeed dee mataqaana ciidda fugka muusoo odhane, waa inaan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiro, oo yacni isaguba simbiti iyo wanaag iyo naxariis idinka rabo weeyaan, ma fahantay. Qalad sidaa uzi weyn oo may jira oo ajuun galay oo ilaa xadkaa lagu karbaasho, ilaa xadkaa lagu dabagalna, runtii anigu meesha kumaan arag. Dhaaxay nin iyo naag is-shukaansan jireen, nin iyo naag sheekaysan jireen, labana way heshiiyaan, labana mataqaana way kala tagaan, weligeed yaalid bay dhici jirtay. Maanta qof aniga igu odhanaya intaan qof la sheekaystay baan ku kala tagnay, wanaag ma jiro. Waxa lagu kala tagaa, waxa lagu kala tagaa uu xumaan, ama waxa lagu kala tagaa dee yacni carab ayaa lagu kala tagaa, labada qof ku kala tagaa. Marka ajuun iyo maxay tahay Safiya Tusma waxay ahaayeen laba qof oo iyagu iskartay, iyagu isfahmay, iyagu sheekaystay. Adinka mid idinla jirto maba ahaynba, wax alaale waxaa ka ogeydeen maba jirinba labadiina, haddii adinkiina halka soo fafadhiya haddii laga hadlayo aniga, anaaba idinka de mataqaana xogogaal og oo ogaah, oo Safiyana ogaah, ajuunna ogaah, anoon ajuun aqoonin oo aan ajuun aqoon u lahayn ayay Safiyadu intay aniga ila soo hadashay ajuuni barta, ma fahantay. Qofkii igu bara, igu khasbay, ee ibaray, ee igu soo jiidayna waxay ahayd Safiya ahayd ya. Ilaa adduunkan waa laga dhimanaya, aakhira loo sii socdaa waa lays aasaya ya. Ajuun aniga qofkii ibaray waxay ahayd Safiya. Adunku iminka qabyaaladii waxaasa ka hadlaysan, waxa leedahay ajuun waa qabyaaladaysan, ajuun waa horta, ajuun waa qabiil, qabiil buu ka dhashay cidna dee dhulka kamuu soo boodin, qabiil buu ka dhashay, of course qof kastaana qabiil buu ka dhashay. Safiya se qabiilka uga dhalatay ayuu ajuunna qabiil uga dhashay. Laakiin marka qabiilka halkaa iska dhigtaan, qabiilka halkaa ku tiirisaan,
iska iloodaan. Achun anugu umaan aqoonin aqoon umaan lahayn qofka i baray ee ii keenay wasafya tusma ayay bartay. Waxay igu bartay labadooda wanaag ka dhexeeya, labadooda mataqana xiriir ka dhexeeya, jacaylay isjecel yihiin ay iswataan ayay aniga safiya igu bartay, ma fahantay? Inankan waan rabaa, inankan waan jecelahay, inankan waa caynkan, inankan waa sidan. Xitaa qoladiisa cajuun waxaan weydiiyey gooray kasoo wareegtay malaha bil mants meelaha markay kasoo wareegtay ayaan anigu safiya weydiiyey qoladiisa ku yiri waayo meherkiina markaasi igu tiri maayo waa xooyan waa garxaajisna waa inaad arkahay man garanayn bay igu tiri doqon yahay waa inaad arkahay wallaahi billaahi tallaahi saas igu bartay mafahanta. Marka safiya iyo cajuun waxay ahaayeen laba qof oo iswata wada sheekaysta aminkama. Marka WhatsApp-ka habeenkii la isoo galo waxaa lagu sheekaysan jiray malaha lix saacadood, todoba saacadood, sideed saacadood ayaa WhatsApp lagu sheekaysan jiray. Maxaa ka ogeydeen markaa adigu? What do you know? Maxaa ka ogeydeen? Yaa? Nin iyo naag heshiisa oo sheekaysanaya oo isjecel oo isdoonaya maxaa adigu ka ogeydeen oo adinkeedin dhexdhigan? Waa khalad. Soomaa? Waa khalad soomaa? Markaa ajuun wax mee jira oo khalada oo weyn u galay anigu wali alaanka ma hayo. Gabadh ay wada sheekaysteen oo ay yacnii sheekadii isku fahmi waayeen ayay kala tageen, taasina wax xun maaha, wax qadanna maaha. Dhaaxay gabadhiyo nin intay israacaan sheekaysteen kala tegi jireen, labana xumaan bay ku kala tagaan, labana de afkooday kala xidhaan meeshaasay kala maraan, labana way isa soo cayaan sisi korbada isiin bay noqotaa. Marka ajuun waa lagu khaldamay. Ajuun ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa meel intay isu soo taagtay ajuun caadi for no reason at all. Ma fahantay? Mid baan ii sheegaya waxaa tiraahdeen ajuun baa ceebeeyey oo fiidiyoga soo booskareeyey oo gabadh ceebeeyey baa tiraahdeen. Yaa? Ajuun hadduu doonayo inuu safiya ceebeeyo wax soo booskareeyo, yaa? Fiidiyogii markuu keynta ay safiya fadhiday, keynta markay safiya fadhiday, intii yarayd fiidiyoga ahayd ee lasoo daayey ee aa ogeydeen Soomaali Maxamed oo dhan halkay gaadhay iyo sidii loo habaariyey, habaarkay ka dhacay waa ogeydeen, ajuun sidii loo habaariyey waa ogeydeen, ma fahantay? Hadduu hayo fiidiyoyu uu hayo gabadhan uu ku horaskareeyo, hadduu hayo ajuun sagaa isku furan lahaa habeenkaasoo isla markii fiidiyoga qaybta kale intuu soo daayey odhan lahaa waa kan sagaa odhan lahaa. Maxaa keenay markaa inuu farxiyo cabsiiyo iyo dad inuu baryo oo ku yihahdo bliis fiidiyoga soo daaya inuu baryo, maxaa keenay meesha, maxaa keenay? Danahays wuxuu ma haysto, wuxuu gacanta kuma haya, yaa? Ninkan inta la kaxeeyey ayaa police stationka la geeyey, telefoonkiisi waa laga qaaday, format baa lagu sameeyey emailkiisii, telefoonkiisi wixii ku jiro dhan waa laga faaruqiyey, siduu idinku sheegay oo lilaahiya ayaa ka dhabahay in telefoonkiisa la faaruqiyey oo wax kasta laga shubtay. Ma isweydiiseen fiidiyoyadan. Markii dambe baraha bulshada soo galay ee laga daba keenay fiidiyoyada faraha badnaa ee 8 iyo 9 clip ahaa ee laga daba keenay, ma isweydiiseen meeshay kasoo baxeen iyo meesha laga keenay? Ma isweydiiseen booliiska iyo CID-da marka ay ninkan arrimihiisa shubanayeen? Ma ahayn markiiba inay saa u dhaleed gareen wax kastoo ay tuureen, ma ahayn, ma fahantay? Waxa weeyaan wax kastaa way dhici karaan. Dadkani kayd ayay ku haysteen alaabta. Markay arkeen xaaladii halkii isku taagtay iyo inanka wax lagu sameynayo iyo dhibaatada dhacaysa, ayay kilibyadan dad aamina oo la garanayo u direen, ay yiraahdeen waa kuwa kilibyada u baahnaydeen. Because agina wuxuu kisoo tagay wuxuu yiri CID-di waa wax kasta iga furatay, wax kasta iga qaadatay. Markaa CID-di inay maxay tahay xaaladii kala furato oo dadkii ay kala furato ayay noqotay sigaa soo daayay markaa kilibadan ka dambeeyaga soo daayay. Laakiin isagu saas uu furmaray wax alaale xoo haya ma jirto. Adankun waxa dadka waxbu booskareeyo, waxbu caan ka sameeyo, waxbu sensooyo, no, shilin ma hayo. Waa maranyay telefoonkiisa maranyay, isaguna waa maranyay, shilin ma hayo. Waxaanta. Markaa waxaan u arkaa in of course haddii dadka laysku murugmo oo madaxa laysla galo oo dadkii wax kala furta la waayo, yaa
inay waxay hayaan ay dadka ku kala furtaan afkoors waa waajib weeyaan waa waajib weeyaan waa waajib marka anigu ma arka ajuun in mataqaana korka layska saarnaado oo markasta layska caayo oo markasta mataqaanaaye in layska dabagalo runtii aan ku qalad aad iyo aad weyn baan arkaa خالد آدي آدي من بنوركا يا ويا ذا بقى ويا ذا بقى بتيس كسو سكسو عيق بيارد كو قادنا مركا إن صفيا يعاتون لبذو ذبا ولا بقف وشرف يا كرامة أيها عيا إسبرتاي أيها عيا شيكيستاي أدي قال لك على متشن وحي دح مرينا أدوي نقادي كنا قتذو دح قادو دح عرفتيد looma baahna laakiin si waxaad ka noqotaa sida cadaalad cadaalad ka noqo labadooda cadaalad ka noqo sofiyana ma cayno cajuna ma cayno iyaga ayaa isbartay annagu ismaanaan geynin ismaanaan barinin iyaga sheekaystay wixii dhex marayna ayaga ayay la jirtaa marka inagu intayn meel soo fadhiisano de maaha inayn waxaan doonaa in ku hadalno runtii maaha taalkaas amigu tigiya inaga ilow inagana daaya And Safiyana, congratulations! But already we've got already, matakanaye de gawad waba haite hasi. Unen kale uda haday already si taay. Sabab ta amesh ajun ugu so qorqoray san. Ajun waha le san makarnay. Wa. Yeah? I don't understand. Wa mahay. Sabab ta amesh ugu so qoray san. Safiya yaajun maxay tahay wa already gabadhan way guursatay wa ori nin kale guursado wa ogtihiin ya ilaahay khayr ha uga dhigo maxay tahay guur bay imka gashay reasonka marka aa u daba wadaan oo meesha ugu soo qoraysan maxay tahay I don't understand waxaan ogaatay ajun laftigiisu inuu daruur leeyahay oo aabo u yahay inuu haas leeyahay oo gabadhiisa aydan daawanaysay ogaada ولا ألانكا إلا يمانك سفيس هستين إلا يمانكا مانتا نكو ونن حاس لأو قبر قبويين ما هنن سنقلا You understand؟ مركا وحا أوغاتان ساقا لفتقيسو إنو حقوق لأي قبر ديسو إنو حقوق لأي عروتيسو إنو حقوق لأي إنو أوغاتان ويين ما ها إنو يرو سنقلو ميلس كتاقينو كلقي أما وآب ويين آب ويين وفادر ويين عروب ليهي قبر با صدح وقحران تهو قبا oo joogta oo ridiisiya inaa ixtiraantaan meen ahayn oo aegtaan meen ahayn runtii ya marka aynin absolutely marka soomaaliya dhanka wanaagsan wax ka eeg adan ku weligiin ayaa lihiinba xagga xunba u carartaan oo xagga xunba bababa ku carartaan laakiin dhanka wanaagsan wax ka eeg weligii ayaa lihiinba lagu qofka biniaadanka laguma degdego biniaadanka ilaahay laguma degdego biniaadanka waa ku degdegtaan وفدو الدين قلت باكو عررتان هكو دك دقنين قبا دي محايكو فالي دقن كاس وقبا او قبا او تشعل او او بدو دشاي او ردي سيا مركا هكو اوضان ان دقن كا اذو نها عاين ادانو اذيكو حوكو قسمين قدرا قلت ايو قدب ويان قفو حوكو قسمين اذيكا دم بكا قلن اذيكا انا تسكا عايدي فنتي خلط بانو عركا marka waa aabo waa in wax weyn wax weyn father waa hasbeen dad baa jecel dadkiisa u yahay inaad iska caydid looma baahno is not making any sense but yeah ha marka in taalkeenigi ila wacduna aad banu saameyna safiyana waa salaameyna that's it أكمل كل كريت جينا سفيا أشون مفانتة يا anyway ما أنت قصان قال لي قصان قال لي بروح حتى قبل بيلا صار هذا شيء قصان يوتيوب كي كتشرته حن عادي أدوش على إنا أنت تكتان صوت الدعوة تان وقبل ده وحي أفايل سلسين إنسان أو خرتان قصان هو استي ده إن حويان والله ونخي والله والله لكن سير وح أنا كسر كذا أنا حاسس waa kasoo horjeeda dad fara badan ba qalad ii fahmay oo yiri maxay tahay caynkan oo laakiin waxa waa kasoo horjeeda wallaahi waa kasoo horjeeda binaadanka ilaahayna waa la kala reeba saasaa loo kala reeba laysma dawoodo saas laysma dawoodo soomaalida horta maxaa kasee
مال كستو واحد نركا سي كي ماشي سو تاغا منال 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 هو زقري راب الى ما كل دارت سو مال وكيا يا قف بي قف كو اركيان ويلي دبا غليا بعدو ادونك ايغا سي كي مركو ماشا سو قالو السلام عليكم يا محو صبر دو حاري وحو يا منال منال كقريه منال توسا منال كقريه منال توسا يدي با لايف سو غلي سو دين عيد بو غليا سي كي كقريه سي كي توسا سي كي كقريه لا حول ولا قوه سو مالي حشاده سو مالي حشاده وحسكو فلا صافي توس ما يسار يا يعني اشي باركو سو مركو عبد عجومبا ما عبد عجومبا ما عبد عجومبا ما عبد عجومبا اركي صافي توس ما صافي توس ما صافي توس ما ور حشاده وحسكو فلا ولاينك بقى تد وين باتيني حشادة وحس كفر أو إلهي كبقى ميانا دين بين آدن هاي يوم بين بيانا هاي لقسمي ديك يو فراش لقسمي ميانا دين هاي بين آدمين هاي أذيك ميانا وحاني كوكود عي كريم بريتولة يا أذيك وحاني بريتولة ميانا كوكود عي كريم كورنا أذيك قف آه نور وذاتين كالتكتين 24 أور 7 كي ونسا لغو دبو دا كورا هاقاداي هاقاداي كورا هدي لغو دبو دا ميانا فرح ماهي يا سو مالك دعاء وحسكو حشودة وحسكو فلا يا حسكو فلا وحشودة يا أمير عمر عبد ديوز وين عبد عجون أمير هذا لقمة ودينا إنه ديوز يا ينانو حين لقمة ودينا لكن ما حنقولش يا جيا إنه يا إن شرف يا كرامة لإنه يا ما نقولش يا جيا إن نن كبر لش كيسن كرا شو كان سن كرا كنا تيجي كرا إنه يا ما نقولش يا جيا دا حين يدعي شرتي adiga aga inuu kaalko wax ku soo qoray laga yaaba walaalka inuu gabadh la sheekaysto oo ka tago gabadh kale la sheekaysto ka tago gabadh kale la sheekaysto ka tago laga yaaba adiga aga inuu kaalko wax ku soo qoray inuu 19 nin inta soo shukansatay ay ka tageen oo ciil qabtay laga yaaba marka adduunku way iska saas soo soconayaa in qofka hadaanu shaambad gooni oo gaar hadaan qofku sidana la imanin ya maxaad ku keentay marka qofkaasi waa amadiisaado muxdanaado anyway ka faway kala socdeen way kala tageen way kala dhamaadeen the reason aad markaa meesha inta duu suurtid u caayid oo karamaysid lama garanayo adiga imika shaqadaadu waxay tahay adiga waxay tahay shaqadaadu safiya tusma u bahalkee waxaan baliya ilaa waa taa guursatay wareedi nin bay qabtaa hasbeen cusub bay qabtaa ninkeedu I don't think so inuu jeclaanayo in jee garanayo in ninkii maxay tahay ay safiya isku dhaceen la hor wadoodo ma garanayo ma lahayn waas waayeen because markaa samirku arko adinka waxa sameeyay uu ka xan uu ka naxay runtii laga yaabo heerka cusub in aadanku isku dirtaan oo kala dirtaan laga yaabo markaa Soomaali waxaan idin sheegayaa Safiya nin baa qaba ee ninka qaba imka magaciisa barta oo saga la dabagala oo saga deha saga u baahan in common loo qoro saga u baahan Safiya ninkii saga u baahan amaano saga u baahan Cabdi Cajuun meesha ma ba joogo waa nin beri hore la kala dhamaaday waay waay mashquul ugu tahay Cabdi Cajuun oo weli maskaxdaadii aad ugu wareegaysaa wax xusan tahay waay waay xusan tahay weli kaaga dhigtay Cabdi Cajuun miya ya Cabdi Cajuun dayus already shakas way dhamaantay it's finish over get over it gabadhu waa married nin kala qaba maxaad ugu fikir weyday markaa faamiliga cusub inaad dar yeeshido ilaalisido maskaxdaadii sidoo kale rabtaa attention bad rabtaa يا يا ما نطلع نقول سعر علي جون مزعل كم فاروس كم عجون بقى وحش هذا وحش كفلا يا حش هذا وحش كفلا إن anyway قصة ذي عندوني أنا كل شيء كذا أحكي لي سنة كذا أحكي لنا الصوم هذا قصة ذي كذا أحكي لنا إن قبل بقى يلزع هذا الشيء نسوا مالية يا شعلك أبو رولا شيء كيستيو إنفر بدن لشيء كيسيني قبل كذا قلبي كذي ودني إدي حضايو markay isu dhiibtay dhanac walba waxaan ku go'day gabadhii ninkeeda ay bas noqotay isu dhiibtayna yaani arrimaha la garanay filiyooyada buu ku yidhaa waxa soo saynaa tub ya saaran ugu naabin kugu seexdaa adiga naabin kidib waxay tahay ugu seexatay daawatidayadan waxay istiri waa ninka jacshay weeyaan mar hadii adiga oo day waxay tahay masaraac ciyaaraya stubtan okay way stuben markay stuben ninkii gabadhii wuxuu sameeyay adugu magaalada dhinaca kale ka galay naag kale guursaday naagtii kale markuu guursaday gabadha istiilka ninkii way jeceshahay way doonaysaa laantii ma noolaan karto laakiinse dawuu ka mataqaanaay
تخلصو ناكل أي دونتو ناكل أي كورسي ذي تلتين وحكو إلا دا تتعاش هذي دوني سيدة قبر دان كان لأي حاس كان كان لأي يقول كان كان يقليل يدي إلا يقليل تميركا دو حسي مركا إنا لا يقليشو يا إنا كو عاوسو إنا لا يقليشو إنا يوحو بهاي يكل بسودو قلبي قسو فرحاد انتو قادو ولسو هالو كلا thank you very much هيك وادق عاوسي عروسك وادق عاوسي كم وادق عاوسي كم وادق عاوسي وشك شك أي محاسو دون سمينيسا مركا إن anyway شاكا دي مركا إنتا سوى دافتاي قبدا وحيت إنكي فيديو يدي وقدو بي أي يكل بهابين إنتو مالي يرسكونا بقبدا يسيكا سو عرو ووسو درو كورونا يا حسوس قالي فيديو قداو فيديو قبدا ولا فول حمادي نمكا آدي آد بوحيت مكو فيديو إيسو درو أبا أن قق وحيت نحدين مال بايقو أي سويتو النحية een gabadhiisii gurigiisa buu wataa xarumiis buu wataa gurigiisa buu dhaqanayaa imka gabadhiisii wax weyn waba xamilo een laakiin si gabadhii kale ee maskiinta ahayd uu ku tagay kolba fiidiyoogii buu soo diray wax kulay xasuus xasuuso xasuus buu kulay ma fahanta een marka aad iyo aad ayaan qisada iyada ah uga qeyrooday runtii waxaan idinkula talinayaa kolay dad fara badan oo wax jira ay daawan doona tumur far badan waxa jiray daawan doona caqabad caynkaas oo kale ay haysato way ku dhacday may hindiyad baan ahaan jirta may walaal hindiyadna ma ahaan jirta wallahi billahi afrikaan dhaystay baan ahaa walaal ilaa iyo kaawo afrikaan baan kusoo ururay laakiin maxaan mulayaa malaha daynay aan ahay afrikaanka ilaahay isaga yar ma taqaanaa naxariistay ya naashay ma kan oran karaa inkastoo afrikaanka laba qurux badan yahay ilaahay wuxuu abuuray way qurux badan yahay aad baan ku saamicaado ina macaad nawaka maamo ila tawaka maama dadku yaraani sidaanaba ayay ku odhanaya soo dhow oo ku salaamaya dumarka soomaaliyeed ee daawanaya oo ku salaamay aad baan ku salaamay macaado weliba dee maama ka day ayay anaa kuranaya soo dhow ayaan kuranaya soo dhow dumarka soomaaliyeed ee daawan doona qaar fara badan waxa jira caqabado fara badan ay haystaan oo dhibaatada caynkan oo kale ay ku dhacday oo fiidiyooyinta laga duubay dabeetana fiidiyooyadii xaq ay haysataa oo markaasta isla taw goorma ayaa fiidiyoogii dibadda la soo dhigay waxaan kula talinayaa wanaag kula talinayaa gabadha waxaasoo kale ay ku dhacaan ee dhibaatadaasoo kale ay ku dhacdo ee og in fiidiyo laga duubay xaq weliga kuma noolaan karaysid baqdinna weliga yaalaha kuma noolaan karaysid adduunyada waxna waa laba cisho ayaa la siisidaya laga hadlayaa after laba cisho soomaaliya waxna way iska ilaaweysaa waxaan ku leeyahay gabadhii walbay marka ay waxaasi kugu dhacaan ee dhibaatadaas ay kugu dhacdo fotodaada intaad soo hagoogatid soo fadhisa social media waxaad iraahdaa anuu heble ayaa waxay waxaasi igu dhaceen dhibaatadaas ay igu dhacday ninkaas waxa igu sameeyey ninkiina fariin u diray waxaad ku tiraahdaa waxaad sideedba aaye leyd ha noqone soo dhig soo booskareedhe markuu soo dhigo maba soo dhigayada markaasagiibaaba shan dareemaya soomaa horeedhib adigi baa isqarxiyey haddaad sheegtay daadir fideoga waxa waa aniga itsme qalad baa iga dhacay dhibaatadaas ay igu dhacday ninkaas inuu blackmail garanaya hadda fiidiyoyadeeda aragtaan waa aniga qofkaasi walaalayaal markaa ay ogaan haddaad intaa tiraadid oo soo fadhiisatid i don't think so waynu kusoo dhacayo social media keeniyo ma malaynayo hadduu kusoo dhaco uu keeno social media uu keeno uu dhagaadayga u keeno waxa weeyaan in dee magacaagii baaba cirkaa tegaya maxaad rabtaa heese dhan baaba lagu sameeyey wax laga odhanaya waa lagaa gardaraya waa lagu qaadaya meel kasta wasaa laga ridayo waa laga girtiraya waa lagu qaaday maxaad tirada ya sidaa iyadoo lagu wada arkaysaa sawiradaadii adiga fiidiyoyadaadii oo dhan inta lagusoo qaaday lagu soo saaray heesti waa lagaa girtiraya walaal waan ku salaamay sakiw aad baan ku salaamay marka soomaali maxamed imika waa ilbaxday sidii hore maaha qofka laga girtiran yahay dhibka ku dhacay waa maxay tahay kor baa loo qaadaa waa la saacidaa maxayta waa lagu saacidayaa niyaddaa lagu dhisayaa heesti waa lagaa gardaran yahay ayaa lagu saarayaa waa lagu ammaanayaa waxba kaama xumaanayaan
arintaaduna wiig kaliya ay ku jirisaa social media after one week walgu ilaawaya waxaan waa la iska ilaawayaaba adiguna waxaa noqonaysaa qofkii magaca lahaa ee walaga gardaray baqanaysaa marka abaqinina hadduu qofku mataqaana ku blackmail gareeyo uu ku yihaahdo hibo aad baan kuu salaamaya hibo habo aad baan kuu salaamaya soo dhowo hadduu qofku blackmail gareeyo ku yihaahdo fiiriyo waan kaa hayaa ama waxaasaan kugu sameynayaa ya intaanuba sagiiba aanu kuran waan kaa hayaa waxaasaan kugu sameynayaa adigiiba soo fadhiiso wax tiraahda waxaasa igu dhacay dhibka caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas laba iyo saddex iyo afar ayaa igu dhacay qofkaasaana igu sameeyay dha sheeg hadee anigu talaka aaninsiyama garanaya laakiin bombo aad baan ku salaamaya soo dhowo talaka aaninsiyama garanaya lakiin tirada ugu wanaagsan ku siin kara waxaweyaan adigu naftaada inaad adigu naftaada iskeentid oo aad dadka u sheegtid oo dadka la qabsatid xanuunka iyo dhibaatada ku haysata waana lagu caawinayaa waana la iskaa garab taagayaa yacni wax ceeba ku raacaysaana ma jirto qof bini aadanaa tahay bini aadan weligii yaalibu qalda ma jiray dhamaantay waa la iskaa garab taagaya waa lagu hiilinaya waa lagaa gardaranya waa lagu saaraya heestii heesta aad iyo aad ba mataqan dad farba bay uhiilisay ayaa lagu saaraya habaqinina habaqinina hana warwarinina naftaadana ha cunin cilyi calana ha ku noolaane weliga heelha warwarna ha ku noolaane yuu qof xun oo daciif oo ilaahay abuurtay oo daciif oo kula mida oo suuligelaya kasoo baxaya ya yuu naftaada warwar gelinin oo naftaada dhibin oo habeenya maalin ha kusoo toosin warwar iyo walbahara ha kusoo toosin ya iska waxaan u iska aadi qof walba awanaan ba kusoo dhashay qawlaana uu ku dhimanaya marka dhibaato weyn ma jirto wakaas horta waxaana hadala iyo waxaana bararaqa iyo waxay geliyay intay keliya usoo galay meesha intaas ahayd wallaahi laakiin se waxa weyaan arrimo kalaanba galay atuun iyo qabiile iyo alla ila qof markaa afka laga falay waa caynkan oo kale ya atuun waxay ku raadayaan ha I know fiwa lagu raadinaya warda fiwa la iskuwada raadsanaya meesha waa iska caadi horta dadka fi ku raadsanaya dhib male waa shaqo waxay doonayaan ha iskaga raadsadaan ummadda maxay tahay adduunka ku nool oo dhanba iska caynkaasoo ku wada raadsata de mataqaanaaye fiyu isku wada raadsata oo dhib male waxay inaga inagu cusub maaha soomaali haddanaaye dee wax kasta mataqaana wax weyn baynu kasoo qaadnaa marka dhib male dhib male wixii social media la keenay social media yaala haddii la qaata oo fiyu laga sii raadsado wax dhib male because nation dhan baynuna haddaanaynu kala shaqaysan waxaweyaan dee waxaweyaan waxba soconayaan bimda kale qofkan bini aadanka ee la bumbuuninaya asagii oo magac loo sii yeelaya cirkaa lagu istaar garanaya cirku keliya waxaa la sidaa waa magaciisii magaciisii waa fiyo lagu maakasa magaciisi waa la dhigaya faa'iidu ku qabaa ya qofka barnaamijyada iskeenaya ee doonaya in laga hadlo magaciisii cirkaasa la geynaya faa'iidu ku qabaa faa'iido aad muhiim bu ku qabaa marka kanna faa'iidu qabaa kanna faa'iidu qabaa maxaa markaa dee laisley madhibaa jira yaa briska iska galay afku absolutely briska iska galay absolutely briska iska galay marka waa idin salaamayaa boqortooyada daarad ismaaciil boqortooyada heersha isxaaq boqortooyada hawiye boqortooyada gabooye boqortooyada samaroon siciid boqortooyada ciise boqortooyada maxay tahay horta mucid kala hadhay horta dareed dirba hadhaysa maaha anu saa uguma fiicna qabiilada bar soo qora boqortooyada direed boqortooyada raxan weyn haye boqortooyada dhammaantiinba si kal iyo laba ayaa idin wada salaamayaa ooda dee boqorantiin madaxa maaragtay korkiisa madaxa korkiisa saarintii dhammaantiinba aad baa idin wada salaamayaa dayta sida kii tagaya waxaan leeyay waa laydinka gardaraya waa laydinka gardarayaa dhammaantiinba ya maxaa tiri baarane maqabiil ba boqortooyada heer daahir
maxay boqortooyada daarad ba hoos imanaya soo maxay xirtaar boqortooyada absame waa dee absame waa ogaadeen daarad ba hoos imanaya ay khaldinina absame wuxuu hoos imanayaa daarood buyoonimi waa ogaadeen soomaa ma jeerteen wuxuu hoos imanayaa daarood buu hoos imanayaa isaaq oo dhan isku soo wada duub dhammaantood mafahamtay ha kala sarsaari hooyo oo dhanna isku wada duub ha kala sarsaari gabooyo oo dhanna dallada gabooyo oo dhanna isku wada duub ha kala sarsaari raxan weyn ha kala sarsaarin samaroon ha kala sarsaarin ciise ha kala sarsaarin dadka lama kala sarsaari ee sidaa maaragta jimlad ha u qaatan dhammaantooda aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin aad baan idin salaamaya may maaha aniga maaha aniga waa gabadh kale soomaalid weyaan maaha aniga walaalo maaha aniga waa gabadh kale ahayd soomaaliyeed amaal aad baan ku salaamayaa boqortooyadii garxajis waa soo gashay amaal amaal sheekh aad baan ku salaamayaa fuusiye jaamac waa soo gashay boqortooyadii awliya ayaa soo gashay kusalaamaya aad baan ku salaamayaa war waan idin salaamayaa de aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiinba lof fara badan baa idinka tegayaa jacayl fara badan no hard feeling xumaani ma jirto cuqdada iska saara walaalayaal halkan safeeya nadiif ka dhig halkan hadday nadiif noqoto maaragta wax idinka maqan ma jiraan waan salaamaya dhammaantiin ba love you guys markasta marbaa joogtaanba ya love you amaali love you wallahi billahi talahi fawziya i love you xabiibti love you waxaweyaan waa boqortooyadii waxaweyaan saxaaqiya weyaan ya boqortooyadii saxaaqiya weyaan anu waxaan doonaya marka waddankii ku noqdo ya inaan qabrigii saxaaq maaragtay intaan dul tago aan 1 month korkiisa maaragtay iska yar buul yar intaan ka yar dhisto iska yar seexda waan doonaya mafahanta ya naafteeda waa nadiifi khadraay adu meel adiga aragtay ma garanayo walaahi gabadha calanka soomaaliyasi ta khadra la yiraahdo naafteedu waa nadiif walaala lakiinse ebeniyan qofka bini aadanka ku kala duwanaan karaa waxaa didantahay laga yaaba inaan sheegay micneedu maaha laabteedu inaanay nadiif ahayn naafteedu waa nadiif ma fahamtay kaad baan wada salaamaya dhammaantiinba khayr baa idinka tegaya fiid wacana wanaagsan de ya waryaadhe fiid wacana wanaagsan so qaawi aan ku amaane hadday imanka qaawanaanti iyo firiyooda layska duubayay waxyaabahaasoona magacbaaba lagu helaay maxaad iska sheegaysa ya wallahi billahi talahi magacaagu cirkaasu isku istaaraya gabdhuhu iyagoo isku qabiila waan ogahay laakiinse gabdhaha qadra yanaynu qalad fahmin gabdhuhu iyagoo isku qabiila inamaduna waa inamadeeni ma fahamtay inamaduna waa inamadeeni gabadh walba guriga waxaa u toonsan intanoo inan ay la dhalato walaalaheeda abbahaabaa jooga adeerkaabaa jooga inamadu cirka kamay soo daadan waa inamadeeni ma fahamtay marka haddaynu gabdha nahay inaad ogaatid waxa weyaan inamadan inaanay cirka kasoo daadina gabadha inaad adigu inamada keentay naag walba inan bay dhashaa way foolataa inankaaga adduunkaad ugu jeceshaa inuu sharaf muto inuu wanaagsanaadaad adduunka ugu jeceshaa inankaaga u wanaagsanaado ya laakiin gabadhi iyadoo keligeed dhalsdhalso carareysa dee adduunka ma iman adduunka wuxuu ku dhisan yahay wiil iyo gabadh ayuu ku dhisan yahay marka inamada in la xaqiro oo xaqooda la duudsiyo runtii khalad baan anigu arkaa gabadhnimo waad u mataqanaa doodi kartaa laakiin inanku cirka kama soo dhicin inanku waa walaalka gabadh walba inamaa guriga u tuunsan aniga imanka kula hadlaya ya inamadayda halkan joogo imanka kaan kulaha baabka ixid baabka xidhiyay fadhiga fadhiya waa inankaygii anaa dhaaday mafahamtay
marka inankayga in maxay tahay xaqiisa ma lagaga dhaco la duudsiyo oo gabadh baan u nahay wax kasta loogu miiso runtii aad maan ugu soo horjeeda khalad weeyaan naag ogolaanna ma jirto naag walbaana marka gurigeeda ay biyuhu ugu soo galaan ayay garaadsataay kacda oo tirada allah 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 ma inankayga tirada indhaha kala furta laakiin waxaad ogaataa inan walba oo soomaaliyeed oo la haysto inay hooyo dhashay inuu walaal layahay inuu guri ka soo baxay ogow oo saad inankaaga u jeceshahay loo jecelyay ogow marka inanku cirka kuma soo dhalane inanku xaq iyo xaquuq buu rabaa xaq iyo xaquuq ayuu rabaa uu leeyahay waanti anigu qofka bini aadanka haddaan arko in lagu qaldan yahay waa iska rabtaagaa laakiin qofka bini aadanka haddaan arko inuu qalad qof kale ka gelayo laakiin anigu cidna uguma waafsado runtaan u sheega waxaan ku dhahay qofkan qofkan waa ka qaldan yahay yaa beri dhexdaasa waxaa dhici jirta inankii khadar iyo fahiima arrintoodii khadar oo naftii ilaahay siistay dadkii isku keeneenu sidaa u eriyanayaanu ilaah baan ku dhaartay inankii maryihii ku ololeynu anigaaba la faayay uu yaabay waxaan si inankan armuba ma taqanaay ilaa qof bini aadanuhu sidaa loogu yoomo sidaa loo eriyanay meeshay soo taagaba caayada soomaalida waxuu kama hadho khadar sidii ay u dabagalayn ay u caayeen ilaah baan ku dhaartay iyo timaha kaad adan la ya ayaan anigu arkay inay meesha wax ka jiraan qaldan waxbaa qaldan something wrong waxbaa qaldan waxbaa qaldan baan ya marka wixii qaldanaa iyo problemkii meesha ka dhacay iyo wixii mataqaanaay leexday qadar markaan garab taagnaaye aan u hiilinayaan lahaa khadarka joogsada khadarka khalad mugeli khadar iska daaya ee igu caysan lahayn ma khadar baa hoosta gashata alaayde ya an waan arkay qaladka meesha ka socdaan anigu arkay qadar isku qabil mani qadar waa inaan soomaaliyeed laakiin waxaan arkay meesha inay qalad ka jiraan arkay inuu meesha wax qaldani ay ka jiraan baan arkay mafahan marka qofka bini aadanka ah marka laga qaldan yahay qalad laga gelayo inaad indhaha labada indhood qabsato tradisfuxtumana looma baahno lama baana waa yaa tahay ilmaa dhashay inan baa dhashay inankaaga waa guriga kuu jooga tomorrow inankaaga haddii lagu qaldamo muxuunse dumar baano indhahaad isku qurina sabad dhaqaaqaysa no maryaha dhiganaysa waad waalanaysa waad waalanaysa maryaha dhiganaysa ahaanti ya fahiima qahwan soshi fahiima qaawan social media may wixii dhacay waad ogeyd fahiima wixii dhacay waad ogeyd ma fahamta wixii dhacay waad ogeydeen wixii khadar lagu sameynayna waad ogeydeen hadalka imika kama tarjumayno kamana sinaysanayno kamana bayac mushtaraynayno wayn ognahay wixii dhacay ma fahamta marka wixii dhacay wadar ay khalad ahaayeen wadar adigoo kula saxsanaayeen waxay khalad dhacay oo inan yar oo soomaaliya oo miskiina oo waxba sameynayn korkiisa ku dhacay baahayd korkiisa ku dhacay baahayd ya markaa kala saar kula adag ilaahay kala saar saas weeyaan habeen wanaags sax ahabso marka aad badin wada saameeyo dhammaantiinba cintisada kii tegaya habeen wanaagsan badan leeyahay arintaan usoo galayna meeshana waan sheegay intaas ma doonayo dumarkaas ma doonaya inaan la hadle aan ku dhaahdo yaan laydinku qabsan qiblad nolosha yaan cidhiiri lagugu gelinin haddaad ogaatid qof bini aadana oo ku cidhiiriya ama waa caadi khadray walaalo waxba dhib male haddaad ogaatid qof bini aadana oo ku cidhiiriya haddaad ogaatid qof bini aadana oo black mail kugu sameynaya haddaad ogaatid qof bini aadana oo doonaya nolosha inuu kugu caarcaariyo ha ka yeelin ha ka yeelin ya fotadaada soo qaada soo fadhiisa waxaa tirada walaalayaal waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa sale igu haya moral sabor baa lagu siinayaa niyaddaa lagu dhisayaa waa lagu qadqaadayaa magac baad yeelanaysaa view baad helaysaa magacaagu cirkaasu isku istaagayaa waxay wax allaali wax kaa kala dhinmayaa ma jiraan una is caday waxaa tiradaa dhibka caynka iyo caynkaasaa laygu haya intaad guguluga ku guban lahayd ololi lahayd hoos u ooyi lahayd warwari lahayd warwarka kaliya bilaadanka ilaahay wuu u dhintaa intaad warwari lahayd waxaan ku leeyahay gabadh walbaaba markaad ogaatid in dhib kaa dhacay oo wax lagugu sameeyey soo fadhiisa waxa tirada waxay waxaasa laygu sameeyey ya ha markaa wayn salaamaya dhammaantii badi intaas kii tegaya me ma jibaysni walaal ma jibaysni aadunbaa maxamed hanaale
أماكن. What do you mean معاف أو متشبه سنتا؟ حد كوضع special occasion ما وحلو محيط دبلد وما يهلان ماشا I don't know واحد كوضع متشبه سنتا صوتك بقى على ليسا لقى هذا الله وحس يا Have you next? We love you guys. Yeah. Love you guys. Abba salam. Don't mention behaving on accent. Have you on accent?